taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed ahna ku-simaha taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jenaraal zakiyo xuseen ayaa maanta kormeer ku tagtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee ftn oktoobar oo uu ka socdo imtixaanka qaranka ee fasalka aad ee dalka jeneraal zakiyoo booqatay dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay iskuulka ayaa warbixin ka dhageysatay maamulka gaar ahaan ay u socdaan howlaha imtixaanka sidoo kale kusmaha taliyaha ahna taliya xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal zakiya xuseen ayaa kormeerka oo ku tagtay saldhigga booliiska ee dekedda magaalada muqdisho si ay ula socoto howlaha ka socda waxayna kulan is-xog waraysi ah ay la qaadatay saraakiisha iyo ciidanka kale ee ku sugan saldhigga waxayna markaasi kula dardaarantay in ay shaqada ay gutaan sida markaasi loogu tala galay taliya xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed ahna kusmaha taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal zakiya xuseen ayaa kormeerkeeda ku soo gebagebaysay xarunta laanta canshuuraha ee ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal zakiya ayaa sidoo kale warbixin ka dhagaysatay hoggaanka laanta canshuuraha ciidanka booliiska waxayna markaasi ku sii xoojisay in saraakiisha canshuuraha ay xoojiyaan hanaanka markaasi ay u gudanayaan howlaha qaranka ee loo igmaday maxamed maxmuud cabdiraxmaan maxamed shariif warbaahinta qaranka muqdisho